kulan u jeedadiisu ay tiro koobida shaqaalaha dawladda oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxana kulankaasi gudoominayay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Mudane Sharmaka Geela Dacar iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adasi ugu horreyntii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha shaqaalaha Somaliland Mudane Sharmaka Geela Dacar waxaanu yiri kaga tashan doonaa arrimo muhiim ah shaqada iyo shaqaalaha dawladda iyo kobcinta iyo horumarintooda sidaad la socotaan dhawaan waxaanu bilaabi doonaa in mashruuc ballaaran oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dawladda waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirin inagoo madax taabasho sameynayna laakiin laba shay oo muhiim ah oo ay ka maqnaabeen doona doorkeena inaynu kobcinno shay koobaad waxa weeye dadkan aynu tirinayna inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado say uu noqoto xog rasmi ah oo aynu isticmaalno qalabyada kala duwan ee loo isticmaali jiray marka doorashooyinka kala diiwaangelinta la sameynayo say uga ilaalisay laba jeer qofka meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid tobanaanka sanad soo socota la isticmaali karo shaqaalaha inaynu tirineyna ama aynu daba galeynaa waxa ugu muhiimsan ma aha inaynu caag la raadineyno iyo qof laba meelood ka mishaar qaato kaliya waxay naga maqan dhammaan xogta shaqaalaha dawladda wax tarka leen ugu qaban kari laa oo rasmi ah meel walba imika codsaynu geynaa ma inuu nala shaqaalaha ka kaba waxa ugu horeeya su'aalaha wuxuu noqdaa xog rasmiyood marka sameysay ma jiraan imsa dumara imsa raga oo rasmiya aqoontoodu halkay taagan tahay in kasi kubcin karna ee mushaarkoodu waa imsa maxay u baahan yihiin inuu shaqaalo say u horumar oo dhan arrimahaas oo dhan ba dhawaan waxay bilaabmi doonaan iyagoo ilaa 16 su'aalood shaqaalaha dawladda lagu ogaanayo 16 ka su'aalood waxa ka sameysmi doona waxa laaliye waxa kubcin iyo taran shaqaala dawladda u baahan sidoo kale kulanka iyaga waxa uu heelin doonaa inaan gudoomiyaha iyo golaha deegaanka ka sheekaysano xarun inaan u helay hay'adda shaqaalaha noqoto xarunta rasmiga ah ee hay'adda shaqaalaha iyo macadka tababarka shaqaalaha dawladda dheer iyo waaxigiisu ba uu helo xarunta macadka tababarka shaqaalaha dawladda aqoontooda lagu kubcin la si darajo bedelku uu halka uga yimaado si aqoontooda kobaca iyo taranka ay shaqaalaha kale qaar kood helaan inay gobolka Togdheerna iyo caasimadda Burco shaqaalaha ku sugan ay helaan guud ahaan kulankeena waa wacyigelin iyo dardargelin inaynu iskaga wacyigelin hawshaasi soo socoto sidoo kale inaynu iskaga dardargelin wixii qabiyo iyo qorsheyno yaala inuu u baahanay inaynu halka ka sii kubcino ama wixii caqabadeena haysta inuu doonayno inaynu fariinteeda aynu kor u qaadno ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleeban Ramaax oo sheegay inuu soo dhaweynayo hay'adda shaqaalaha Somaliland isla markaasina u ballan qaaday inay kulamo kala yeelan doonaan run ahaantii caawa kulan maanta waxay noo bilaabmay kulan aad iyo aad muhiim inoogu ah gobol ahaan iyo dal ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha oo intan dambe aad iyo aad ugu hawlanayd bal sidii goboladana la isu soo gaarsiin lahaa shaqaalaha dawladduna uu u noqon lahaa mid xuquuqdii uu lahaa uu helo ee maanta haddii ay hay'addii shaqaaluhu wax inoo soo diyaarisay waxaan soo dhaweynaynaa waxaanan leenahay xaruntaasna dalkii lagu sii shaqeynayay dhul dawladeedna waa haysanaa jaamacaddii dawladdu waa weyn oo joogtaa xafiisadii dawladda ee gobolka ee kaloo dhammina waa joogaan hadday tahay kuwa caafimaadka waa laga helayaa hadday tahay wasaaradda beeraha waa laga helayaa meelo aynu tababarro ku qabsanno ama shaqada ku sii wadanno way leedahay wuu leeyahay gobolku iyaduna inama xalnibi doonto waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa mashruucaasi ballaaran ee lagu tayeynayo shaqaalaha oo waxna u tari doontaa xuquuqdoodana wax badan runtii ka tari doontaa waa shirku weyn oo furan yahay maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga rtn magaalada burco